halkan iyo ah garoonka alamshi stadium ee magaalada burco waxay isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka tigdheer oo dii munaasabada ciida taasi way kala soo qayb galeen culimaawdiin wax garad dhalinyaro aqoonyahan iyo sidoo kale maamulka gobolka tigdheer ka degmada burco iyo sidoo kale laamaha amaanka ee gobolka tigdheer waxaanu goorintii munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka tigdheer maxamed cabdullaahi ibraahim nafaqo oo ugu hambaliyay muslimiinta munaasabada ciida awgeed sidoo kale waxa hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada burco cabdirasaaq xeer iyo sidada ku dhaqan gobolka tigdheer iyo ta islaamka oo ugu baaqay munaasabada ciida awgeed waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan ina soo waafajiyey ina soo karsiyey maalmaha barakaysan ee saaran maalinta ciidulfitriga ah iyo maalinta ciidulijimcaha ah oo ciidulasbuuca waana nimcooyinka ilaahay bixiyo in maalmahan oo kale ilaahay qof islaam oo mu'min soo waafajiyo walaalayaal wax kasta ay mudaadantu waxa qaysaa nabadgelyada maanta nabadgelyaha haddaynaa in haysan sidan uma ciidneen sidana uma fadhideen waxaanu u baahannahay nabadgelyadeenna qof kasta mas-uul buu ka yahay inuu nabadgelyada isagu ilaashado oo guud ahaan inuu wada ilaashado meelo ka mida maanta goboladeenna sidan oo kale maanta looga ciidi maayo waxaa ka jira colaad baa ka jirta shacabkii nala midka ahaa ee sidan u ciidi jiray ee quruxda badnaa maanta waxay daadsan yihiin daafaha kala duwan ee dayac runtii ayay maanta ku jiraan sidaa darteed waxaan u baahannahay nabadgelyadeena inaan ku shaqayno inaynu iskala shaqayno isu garab taagno cid kastoo nabadgelyada ka shaqaynaysa baryahan gobolkeenna tigdheer waxaa ku batay dad salaadii sheeganaya ama cuqaan sheeganaya oo dagaalku baaqaya waxaan u sheegaynaa u dulqaadan mayno nin dambe oo suldaan sheeganaya ama caaqil sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo odhan doona dagaal baanu gelaynaa ama dagaal baanu qaadaynaa ama waanu dagaalamaynaa adeer ka aqbali mayno tallaabaanu ka qaadaynaa insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa nimcooyinka faraha badan ilaahayna siiyey in ilaahay inoo siyaadiyo raxmadda ilaahay uu inoo barakeeyo ilaahay ina siiyey mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal fursad kale ina siiyey oo aynu ku cibaadaysanno habeenadiisa qarsoon ee jannada qofka lagu qoro diiwaankeeda naartana lagaga xoreeyo fursad kale inteena caafimaad qabtay halkan taagan ee tukanaysa iyo inta kaleba ku sibay ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh waxaan idinkana idin rajaynayaa inay fursadda qaaliga ka faa'iidaysateen ilaahay waxaan ka barayaa kuwa badan oo kale in ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu sugo intii rabadaanta dhibatay dhexdeeda ee aan fursad u helin maalintan ama aan dhammaysanin ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu dembigooda dhaafo ilaahay niyadoodii fiicnayd ee rabadaan ka hor inuu qaado ilaahay inuu inteena asharkaa ku soo gaadhay u ducaysay ducadoodii uu aqbalo intii ay waalidiinta ahayd iyo intii yareedeed iyo intii waaweyneed intii horee dhimatay muslimiintaana ilaahay inuu naxariisto inteena caafimaad qabtay halkan joogtan ilaahay caafimaad ka siyaadiyo inta xanuunsanaysa ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado maxamed cabdi telefishinka c b a burco $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $10 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.